wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaad warka duurnimo ee warbaahinta Hiraaweyn qodobadaad ku dhageysan doontaan waxa ugu dooroon maamulka gobolka Yelane ee midka degmada Baladweyne oo la nadaafadad ka bilaabay goobii ku burburay qaraxii ka dhacay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo gaaray deegaanka Xalifool dheere ee gobolka Shabeellada dhexe faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxay dagaal xoogan oo ka dhacay deegaano laga dhaliyay amniga magaalada Baydhabo ee gobolka Baykonfur galbe Soomaaliya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya walaac ka muujisay saameynta ka dhalan karta dalabada midowga Yurub ee ku hakisay taageeradii gargaarka Soomaaliya faahfaahin kale oo kasoo baxay shil gaari oo ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Hargeysa ee Soomaaliland akhbaaraadkii dibadda waxaad ku dhigaysaa doontaan doornimada qarax ka dhacay warshad lagu sameeyo gantaalada iyo sidoo kale droneska oo ku taala dhulka hoostiisa gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Marka la isma qalna xisaabta intaad soo maqashin waxa ay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee shirkadda Hiraaweyn waa 30 taariikhdan ay ku beegantahay 26 September 2023 wada jir waxa idin kugu warramay doonay Xaqi Cabdullaahi Ismaan ee Yasin Macalla Cabdi markana warkii oran haddii aan ku bilaabno maamulka magaalada Baladweyne ayaa olole nadaafadeed ka bilaabay goobta uu qarax ka dhacay maalintii Sabtiga Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya olole nadaafadeed ayaa ka bilowday goobta uu qarax ka dhacay 23-kii bishan dhalinyaro salqaantay maamulka magaalada Baladweyne ayaa si kaashaday ololaha nadaafadda maalin xasan waasuga oo qayb ka ahaa dadka nadaafadda ka shaqeynaya ayaa goobta warbaahinta kula hadlaya maanta waxaa taaganahay goobtii ay ka dhacday masiibadu maalinkii sabtida oo taariikhda ku beegneeday 23-ka bisha 9-aad 2023-ka halkaan taagana waa meeshii saaki LCD ayaa halkaa kusoo kalahanay iyadoo ah bulshada rayidka qaybada kala duwan oo aan kala maqnayn waxaan ka bilaawnay hawlo nadaafadeed iyo inaan qashka aruurino bulshada indheeda toosna ma taqaanaa inaan wax qabsan karno inaan weli aan noolnahay dabcan masiibada meesha ka dhacday waa masiibo qaran cidii ka qarsoon tahayna ma jirto waxa weeye waxa lagu waayay naf iyo maal ayaa lagu waayay maalka idiin ku aragtiin mid kadib muuqday iyo mid kadib muuqanba nafta hadda aysha ku baxdana waxa weeyaan kulley telkoob saxana lama hayo waan lagu gudbiyay in la soo gudbiyo insha Allah ta'ala waxaan u leenahay insha Allah ta'ala bulshada ku dhaqan magaalada Baladweyne gobolka Hiraan inay ma taqaan ay gacmaha isqabsadaan ayagu ay ma taqaan ay dadaalaan cid u maqan ma jirto cid u maqadna waxa la doonayaa bulshada iyada inay ka shaqeyso nabadgelyadeeda amnigeeda horumarkeeda kuwa tabasbar ee gacanta qabtaan insha Allah ta'ala taasal waxa way waa mid ay nafarisa diinta islaamka saaxadaan yeelna waa wada guuleysanina insha Allah ta'ala waxaan leeynaa marka shaqada maanta inoo bilaabato way inoo socon doontaa hadda phase 1 ayaa joognaa phase 2 phase 3 phase 4 ayaa u bixnaa hadii la yiraa inaan dhibaatooyin la soo ogaado dadkii dhibaatooyinka iyo waxyaabaha si waxyn la ogaado insha Allah ta'ala tiimka u imaadsan yihiin insha Allah ta'ala arrintaas kusoo qaba qaabay sidoo kale waxaa goobta uu qaraxu ka dhacay gurmeeray duqan magaalada Baladweyne la wartaa maalin jafayeenka maamulka gobolka Hiraan Liibaan Cabdi Cumar iyagoona bulshada magaalada Baladweyne ugu baaqay in ay doorkooda ka qaataan sidii dib u hagaajin loogu sameyn lahaa goobta uu qaraxu ka dhacay waxaan halkaas ka wadnay shaqo loogu gurmanayo laguna hagaajinayo goobaha ay ku jiraan qoysaska waxaan meeshaan ka hadlaynaa dhalinyaro isabaabulay aqoonyahanno ganacsatada ku macallimiinta iyo maamulka waxay sameeyeen sidii ay ugu gurman lahaayeen dadkooda ay cadowga ay burburiyeen waxay halkan ka jireen fariin ah kuwana way burburiyeen kuwana waxay u istaageen inay tusiyaan inaysan burburin halkan waxaa ka dhacay xaqiiqda dhibaatada iyo khawaarijta ay jirteen waa tilmaam muujinaysa sidii ay ugu bartilmaami karayaan dadka masaakiinta bulshada waxaan galabsan hooyada rag Baladweyne intii dhisan karto guryaha meesha ka duwan
ومعسن يحيى مصطفى علي وفافاهين تورك سوجي ذينا يي فافاهينا ديرا ده هيا لغه ليا دقال كدع ديغا نو هستغا مغالدة باي دبا يقوبل كباي عبد السمد علم عبدي هيا كورمي فافاهينا ديرا ده هيا لغه ليا دقال علوس وكدع ديغا نو هستغا مغالدة باي دبا يحرون تقوبل كباي دقال كان يا يمد كدب مركي حبنا كترسل على الشباب بيهال كاسفو قادين وير الشريق لكي دنبه وكوب العدين مدافيع يغو مركاسي كدب حبنا كترسل على الشباب وير ارتوس وكو قادين ديقان كا حبنا ها شباب كا يا وير ارتكوه كي يسل لقا عيدا كدولدا يكو مامون كاكو فرقل بيدي كل يهين ديقان ذا وير قدود يحنانو واه ديقان دعا وغوي غو مغالة بيدبو dagaalka tooska ah ee halkaas ku dhaxmaray ciidamada dawladda ee ku koofur galbeed oo dhinaca ay dagaalyaana ka tirsan al-shabaab ayaa la sheegay in uu qaatay muddo ku dhow 2 saac oo xiriir ah si rasmi ah weli looma xaqiijin karo qasaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka hase ahaatee waxay saraakiisha ciidamada dawladda ay sheegeen in weerarka kooxda ay iska difaaceen waxay sheegeen in dagaalyaanadii kooxda ay weerarka soo qaadeen lagu jibiyay dagaalka qasaaraha xoogan lagu gaarsiiyay dhanka kale kooxda al-shabaab ayaa dhankooda weerarkaasi iyo sidoo kale dagaalka xigay ka sheegtay guulo iyagoo sheegay inay laayeen askar badan hase ahaatee ila madax bannaan oo xaqiijin kara ma jira sheegashada kooxda isku soo wada duub oo dagaalkan ayaa imaanaya xilli maamulka koonfur galbeed ay ka mid tahay meelaha ay weli ku xoogan yihiin kooxda al-shabaab islamarkaana la qorsheynayo in wajiga labaad ee gulufka ka dhanka al-shabaab laga bilaabo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya. Oo maasan yahay Cabdisamad Cilmi Cabdi oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gaaray deegaanka Cali Foor dheere ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe isagoo la hadlay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xoogaga deegaanka dib u xurreeta. Waxa soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdi Yare. madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guulaaw Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee duqa magaalada Jowhar Axmed Meere Makaran ayaa booqasho waxay ku tageen ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo shalay dagaal adag la galay al-shabaab gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Cali Fooldheere madaxweynaha iyo gudoomiyaha ay weheliyeen xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabeelle ayaa kormeeray goobihii shalay dagaalada adag ay ka dhaceen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa intaas kadib waxa meel fagaare kala hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ee dagaalka adag la galay xubno ka tirsan ururka al-shabaab aad aan ugu faraxsanahay inaan ku suganahay maalmahan deegaanka uu dagaalku ka soo cusboonaaday horena looga xoreeyey ee deegaanka Cali Fooldheere iyo ciidciidka iyo eeriyada beryahan dagaalkii ka soo cusboonaaday
إن المانت إذن لجوا قادان وفرحسنا هاي وأنا نفرح قليه إساسي دا سؤال أبوشين شباب نواكا أتكارنا وأنا كأتكارنا إلى إذنك داد كيردين تاي ويوه الرأي ووضن بيين وليشي نغالي هاي شالكوك شهيدي يقول ده ويحكيه الرأي وكل انتنا إلهي هؤلاء حريص الجنة دين إلهي كورابيان لأن هاي انت دعوة عنتنا الله عافية رنت داد كديغان كانوا ما أهان داد قميسي إلهي دولة ديارة ده يسطو بيه بيالي كاريال ودتو بيال انتا اللوغة بلاو ميرتو اللوغة بلاو ميرتقوا اللوغة بلاو بديغان كان اللوغة بلاو ودوكتي داد كديغان كانوا داد جلعان ماهن منا أقبل عيان مما ين أفكيس أغانن ون سوهمو كلاد دحين ون داد يديغان كلاد دحين إنو اي ماد قميستو داد كو دينا كو تكرفلو دو قو دينا قاتو ما أقبل عيان هرنا الله ما أقبل جرين أنا واحد من إسكاد ماسترنا ما بلغ عدين بلغ متاعي هذه هذا دوم هاد سنتين شباب واللقاعد كاري رجع ماشان جوا وجيدوا ذي موضان دخل كجوبة وصوب اللعبة يفيات يما على بوليو هذا ماشان لسيب ودو دكتي واحد من والد ماسترا شباب رفشد وقدم بيسو جوا وأنا لقاعد كاري واحد من والد ماسترا يا ودريمي كلا حالات كجرتين خاصاً وقبل الله منا واحد ضروفة ديجان كا دوال كلوجة بهاي هاي أما ديجان كا ضروفة كجرا خاصاً وقبل الله منا جودي أن السبع سنين دي لا يخلي كنا عضو وعن هذا الله الله مدهوين هدلك وحال الله الله يتليه حوجة إنما كماشى عن كجرا وقت كوبن إلى إذن كسؤال لقب حنايا غير من نوازوس عيا كرنا ولا جرعة خاصاً ولا جلا إلى إذن كيس دوال كين يا سيدي السؤال أبو شيء نحن توا كم هذا علينا يا لمن كانوا مدة على مدة داري أديدين هرمر وهي أصعد عن هذا وهي تاي أنا إذا كان فرنا ولا دنيا كمان بالله حالي كغادي جيران بالله غويس أي يكون ورا العي كغادي جيران ضد نال يا وداني دجال كجلي جراسي كاركود مين كحر جيران لا لو يجري ضد ديجان كان مستقبل كان فعل هاي وبدنا كلنا ما أقبل إنه مانا أرارع إنه نما داد كان إيا ديغان كان تلقونا هينا دولة مغو سعودو داد كان إيا ديغان كان ومسا ميسنين مدحو رارعيان وكما هاد علينا رنتي ساد سوء أبابوشين قال يرد ديغان كا إيا عيدا مانا غلب كسيدا قيبهو دكا لدوان دال كان دقالا قودهان لو دقاري دال كوا فدرال نمب ديغان كا كو آدن إنو حرياك آقو آنك يدا لغاتي واد مغلي سينال والبحبدا وغا سعودو أنا وكون لغو مدح آدم وكاعد كاينا أبدالو محسن يهي دولة صومالي وحاي ولا عكمو جيسي سامين تكرد لنكرت تطلابة مدوغ يولوب وكوهكي تاقير ذا قرقاركا صوماليا مصطفى علي مركلا ينوفافاي دولة فدرالكا صوماليا يا ولا عدن وحاي كمو جيسي قوانكي مدوغ يولوب وكوهكي تاقير ذا قرقاركا صوماليا دولة دايانا سيدوك لو حيكا ولا سن تايقو آنكا إن أوغسي داريكا عمي إرادة كدرتا سوالي سيرو شايي بدوني هاي دمارين تمسيبوني كقران كيسد من محمد معلم عبد الله وحاو سيدوك لو شايقين نوش ابن آدم كريم مهم ووتها مدى سواليا سيدي مركاسي غرقار كالدوان لو بسمين لها دادك بركا عياشا يا دادك كليل الدالة بعي دروفها كردوان يا بارتان سيدوك لو حيوك دواجين سواليا هاتان ايكو اسكو دوارين ايسا سامنتا دوفان او شيغلين او كسو وجهن تايقايدا كندقا قبلتا دالكا وعنا او سيدو كلا او شيغلين المهيمة تاين درغار لهرو محمود معلن عبدالله قدوميا هاي ادى صدمايا وحاي او شيغي دعاك كسو بعمدو بجربين وياهين من مركاس عقبتكوا نوش ادت كسو ماريا سيدو كلا مركاسي درغار كلاو قباهي هاي سو ماري وحاسوف وصارتي دادتا دحوبان او كدوان بركعيين اسم اللقف دواتوي كسو صعودية سيدو كلا فتح هذا بركع بد أن تاسك بدن أيوة رسول وكل وحي وشيغين يهين بغولك وكنتن لغا رسول وكل ذات كاسي قرقار كالدوين أباهم بدوية هاي أدى مرين تمسيبوني تغرق صومالية دي أو قدن بنت وحي وشيغين وعنا دنو عناه إن أي هاليس قلين كرتها المانكا أي هاتن أي وحكو سعودان وحر وسيد وكل وشيغين إن إزبدل كعمل دي صومالية دباتي كويسو وما سنية مصطفى العدونا لسعود سيني وربحين توركاسي qasaar kala duwan ayaa ka soo baxay shil gaari ah oo ka dhacay intii u dhaxeysa magaalooyinka Hargeysa iyo Burco Cabdi Samad Cilmi Cabdi ayaa markala faahfaahinaya
waxaa baraha bulshada saacadee la soo dhaafay aad u qabsaday qoraal la soo dhigtay fanaanada caanka ee najmanashaadkaasi oo ka mid ah fanaaniinta dhalinyarada ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Qoraal la soo dhigtay najmanashaad ah barteeda Facebook ayay ku sheegtay in gabi ahaanba ay isaga baxday fanka kadib geeridii naxdinta lahayd ee ku timid labo wiil oo ka mid ah asxaabteeda kuwaas oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay intuu u dhacaysa burcay Hargeysa. Fanaanadan ayaa warbaahinta qaar u xaqiijisay in gabi ahaanba ay ka baxday fanka kadib markii ay ka naxday geerida ku timid labada wiil ee asxaabteeda ahaayeen kuwaasi oo ku gacansiin jiray soo saarista iyo duubista heesaha ay qaado. Wiilasha geeriyooday oo ay ka naxday najmanashaad ayaa kala ahaa Mustafa Saleeban oo ka mid ahaa milkiilayaasha barta YouTube-ka ee heesaha la dhigay Waqal Studio, iyo Liibaan Daahir kuwaas oo asxaab dhow ahaayeen fanaanad najmanashaad. Dad badan ayaa aad ugu naxay geerida ku timid labada wiil oo la sheegay inay ku gubteen gaariga ay la socdeen kadib markii uu shil galay, waxaana ay wiilashan caan ka ahaayeen deegaanada Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa. Warka dhowrnimo heeraweyn aad maqleysaan. Intaas aan ka gudbinaa qodobadii gudaha dibadda intaan dhageyno ku soo ridin xubinta ciyaaraha warka. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka durnimo saaxiibyal, waxaa aad loo dhaliilay toddobaadkan ciyaarihii la ciyaaray kooxda Arsenal. Paul Merson iyo sidoo kale Alan Shearer oo falanqeeya ayaa waxa ay tilmaameen kooxda Arsenal in Nketiah iyo Gabriel Jesus aysan ahayn kuwa kula guuleysan kara horyaalka Premier League. Arteta waxay kula taliyeen ololaha soo aadan January in weeraryahan uu kasto haddii uu doonayo ama rajeyka ku jirta ku guuleysiga horyaalka Allen. Dabcan Sky Sport ka hadlay ayaa waxa uu yiri talaadadii xalay isagoo tilmaamay run ahaantii Arsenal markaad eegtid Nketiah iyo Jesus ma ahan kuwa ku guuleysan kara horyaalka. Arteta waa inuu la yimaadaa fikir cusub taawa in kooxdu kusoo daraa weeraryahan cusub, ayuu yiri. Runtii waxay ka ciyaarayaan Champions League iyo sidoo kale horyaalka Premier League, taasi kama saacidi doonto Arsenal in labadaadii u dagaalanto. Haddii uu doonayo Arteta horyaalka, waa in uu dabcan sameeyaa weeraryahan cusub. Nketiah markaad eegtid ma ahan mid dhammaystiran, runtii, ayuu yiri Alan Shearer oo ka hadlay dabcan xaaladda kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale Paul Scholes isagana wuxuu ka hadlay Chelsea isagoo tilmaamay kooxdu in Chelsea ay ku jirto xaaladdii ugu xumeed abid kubadda cagta. Wuxuu yiri kooxda Chelsea waxay ku jirtaa xaalad xun, run ahaantii waxay u baahan tahay soo kabasho degdeg ah. 10 kulan ee soo aadan Chelsea waa inay gul gaarto haddii ay doonayso horyaalka Premier League in meel fiican ay kasoo gasho. Wuxuu yiri haddii laga badiyo 10 kulan ee soo aadan Chelsea waxay noqon doontaa koox la iloobi doono oo waxay u dhici doontaa dhinaca hoose, ayuu isagan yiri saaxiibyaal. Ciyaarihii toddobaadkan laga ciyaaray ayaana inta badan la hadlayay oo kooxuhu waaweyn Premier League sida kooxda kubadda cagta Liverpool oo guul weyn gaartay, Manchester City oo sidoo kale guul raaxa leh gaartay, halka Arsenal barbar lagu celiyay Man United guul soo laabashay. Guul xilli dambe ayay ka heleen kooxda Brighton. Ciyaarihiisa badan kuwaasi ayaana ugu madax fiiqnaa toddobaadka maanta. Waxyaabaha la hadlayay ciyaaraha waa Benford ayay la ciyaareen kooxda Manchester. Intaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka durnimo, Cabdi Majiid Isxaaq Cismaan ayaa idinla socodsiinaya bal markaana akhbaaraadka dibadda. Ugu dambeyntiin, haddii aynu eegno qarax ayaa la soo warinayaan oo ka dhacay dhulka hoostiisa oo ah goob nukliyeerka lagu farsameeyo droneskan ee kasoo kacay tamaan gudaha dalka Iiraan. Qaraxan waxa uu ahaa mid aad iyo aad u xoogan oo weli aan loogeyn waxa uu yahay. Waxa uu ruuxay warshad ku taala magaalada Khoram Abad oo ku taala galbeedka dalka Iiraan, gaar ahaan meel u dhow saldhig militari. Warar soo baxay waxay sheegayaan in uu qaraxan ka dhacay meel ku dhow saldhigga Imaam Cali ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Saldhiggan ayaa xarun u ahaa warshadda dhulka hoostiisa ku taala oo lagu farsameeyo gantaalada iyo diyaaradaha droneska. Agaasimaha guud ee hay-adda maaraynta xasaradaha ee gobolka Loristan oo la hadlayay telefishinka qaranka Iiraan ayaa sheegay in waxa dhacay aysan filaynin in uu yahay dhulgariir. Waxa uuna tilmaamay
إن التهميان إن واحد دعي ويحيى قرح سلاكيل كتسن دولد إيران أيا شيغي إن أي سودان بارتانو كوادن واحد دعي وحين حسين إن ورباحين تيشدو كالبلوشيدة ديب إكلاو داق دوران لوقا قرحان لمخلي إي واحا وحابا ورشادها خبكا دولد إيران أيا مرك الدوان لربك سدي ورق شيسن منع ده حد قرح على مقلي إنه حوار إنه ورشد جوده ده قرح نوقنع وركي دورني ما ضمان تكل سعتي وربهين دي هراوينا يا أنت سكودن ودي جري ياسين على أحمد يا قرع عبد الله عثمان فرصة مد وكافي عثمان مكران وركا وركي حكيتنا كل مدونه اسم دافنو wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhigaysay daacad jiraan weyn hadii ay ku dhaafaan waxa aad dibtaga daarac kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website iyada oo ah www.jiraanweyn.com ama jiraanweyn.net radio jiraanweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka